gabadhan noocaan ah ama calaamadahan aad ka dareentay oo aad ku aragtid inyahu ka carar guur iyo mustaqbal kuuma gasho haddii aad hadal maqlaysid. Taasi dhiig kar iyo muranaysa kugu ridine dab iyose qaxar ku geline saacaddanba iska saar nolosheeda, halkaas ayay ku gelaysaa. Wax ceegada ku haya haddana aad iska fujin karin, ma aaminsanaba baahidaad halkaanaad dabooli karta, ma aaminsan waa oomantaa weli. Haddii aad tan ka fogaan weydid calaamadan leh oo sidaa ku gashood oo ku guursatid, waxaan kuu sheegay kaniiniyada, xanuun baabiyaasha, kuwa sonkorta loo cuno, kuwa dhiig karka loo cuno, kursiga qofka xanuunsan lagu riixo, kuwa sii godo sii qaado ama ku tasho biri, in kuwaas aad saaxiibo noqon doontaan haweeneyda noocaana haddii aad guursatid. Waa imaa soo maahan, haddaba iskaga carar oo naftaada ka badbaadso insha allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee barnaamijta badbaado ku xiran oo ku soo dhowaada muuqaalka kan. Muuqaalkani xaqiiqatan muuqaal in loo fakaro marka la dhegaysanayo ay tahay wey, waayo fariin muhiima ayuu rag iyo dumar gabdha iyo wiilal siinaya. Muuqaalkani waxaan uga hadlayaa gabadhan noocaan ah ama calaamadahan aad ka dareentay oo aad ku aragtid inyahu ka carar guur iyo mustaqbal kuuma gasho haddii aad hadal maqlaysid. Muuqaalkan wuxuu khuseeyaa inta wada socota jacaylkii xiriirkana jilaya, inta la qaba xaggaydi, inta isu ballansan wey. Gabadha haddaa waxaan ka dareentid iskaga tag, haddaa maqli weyday warkan oo sidaa ay tahay aad ku gashidna, horey waxaa usii gadataa kursiga dadka curyaanada ee ku fadhiistaan lagu riixo, dadka dhiigkarku ku dhacay, dadka xubnihii qaar ay istaageen oo bilaa shaqa ay noqdeen, kursiga lagu riixo sii diyaarso qolka sii dhigo. Kolo waa ku imaanayaan waxaas, waa imaa soo maahan. Ka carar haddaba intaad halkaa gaarin, waxaa gacanta ku haysidna dhig bannaanka cagaha wax ka day, dibna ha usoo noqon oo ha usoo fiirin. Calaamada koowaad waxa weeye gabadha beenteedu zaa'id noqotay, aad ku been sheegta, weliba soo celcelisa mar iyo laba waa loo qaataa, mar saddexaad iyo wixii ka badanno. Beenta zaa'idka noqotay haddana joogtada noqoto soo noqnoqoto cashar bay ka dhigataba, maykaabka ay marsanayso kaloo beenta u noqotayba, marada xiran tahayba beenta u noqotaba. Midda noocaas oo calaamadaas leh iskaga carar, ka fogow. Calaamada labaad, midda nafteeda naf kale gabdhaha kale garab dhigaysa, bimacnaa garab dhigaysa mid ku dayanayso mid wanaagsan ma ka hadli. Dadkaas gabdhaha kale ama hays yaqaaneen ama adinkoo wada soco suuqa ku arka ama darisa ahaadee bay xumaan ka sheegaysa, alla taastay an lamaana isoo gaarta, saan u labisanahay bal fiiri. Tii kale xamanaysa oo wax ka sheegaysa, dadka shu'uuntooda ay ku mashquulshanta kaaga sheekaynaysa, heblaahi diraca qabtay, say u labisantay, ta say u socotatay, aniga ka war. Shaqsiyadeedu mid fadhida ma ahan, waa shaqsiyad daciif ah, tabar lahayn. Midda noocaasna iskaga fogow. Midda kale, tusaale waa wada socotaan magaaladaad maraysaan, waa isa soo raacdeen, dan baa idin kulmisay, kadib adinkoo wada socda waxaad dareentay nin ama wiil dhalinyaro meel fadhiya ama meel maraya inuu soo fiirinayo gabadhaada, saa usoo fiirinayo weliba fiirma la yaab leh. Ogow, ninkan cid lama soo fiirin, cid u baaqday buu soo fiiriyay. Si gaar ah ayaa u fiiris, si gaar ah u fiiris, oo macnaheedu ka dhigan yahay kan ila socda macno malahan, waana eberkii sakaraade adigu soo rucle. Aragti dumarka in badan oo ka mid a makrigooda waa zaa'id, inna kayda kunna cadiim, ilaahay ma dhihi, zaa'id way xeeladaha aadan fahmi karin. Adigu intaadan arkayn, intaad wada socotan sheekeynaysay, bay aragti gaar ah oo dareen iyo fariin xambaarsan ku xaday kaas, saa darteed muu ka daynaya besh inuu soo kaca soo raaca balqiyaabaaba isleeyahay. Labadan markay kala leexdaan, hadaba raacdi gabadha, eegmo ah soo daba raac kan waa eberkiisa, ayaa u fiirisa dhaqankaasna u fiirso. Waliba dhaqankaas hadduu dhowr jeer aad kugu soo noqnoqdo, aad aragtid dareentid shaki, ninku asawar waa masiiba dhinaca kale iskaga carar. Midda kale xigtaa la rabo inaad ka cararti waxa weeye waa midda u labisata, isku qurxisa zaa'id, sidii loo baana wax zaa'idka ah, macnaha nafteeda ku mashquush keliya, wax kale ma taqaan. Isqurxinta waa loo baahan yahay, labiska waa loo baahan yahay, qofka naftiisa inuu ku mashquulo waa loo baahan yahay, laakiin xuduud ba waxaasi leeyihiin. Haddii xuduudda dhaafaan, xumaan bay isu beddelaan. Mar walba labis iyo isqurxin zaa'ida ah ka muuqata, v i b waa over xaaladeeda, waa v i b, yacni say u labinaysa, xataa say u hadlayso,
حتى لكذني ماذا يتوسط وعركاس تانا علامة السؤال إسكسار وحي كل لبسانيسا در أما اللبس أي أجيت كتاي إني أركتيد ضدك كلاسو جيدت رق صوفيريا كما ما أهمي سنة بقوما كلاسو نبا ما أهمي سنة بباهيدا دو هل كان عدبولي كرتين ما أهمي سنة وأو من تهولي صدرت هذا اللبس زائدة يسو حرانيسا سقرحين زائدة أرريمو أركتيد سو جيدنا إيا أرريمو ضدك كلاسو عيا والله فيرين أيو أي كل لبسانيسا حرانيسا مرسانيسا وصعونيسا تاسي لي كر يمرونيسا كغوري دينا ضبيسا قحر كغالينا ساعدان بيس كسار نلاشید. می‌د کلا احکت او حاویه. می‌د لبه تو دیه دکور شیعه نیست. لکن کوم شیعه است لب که ده اینا الحلیسید. عرقلت ده دیو که هزینه و حقوق قدرت و چیت که دوتا. ها حبیبی حنون کاسای او کاسای های او کاسای های او کاسای های حقی کرد دعده کاسان اسای سنا او کاسان اسای سنا و حسای های حال کی کرد دعده و حال کی کرد دعده. یعنی وحاح وحی کوچو فرایس ما هن سیاد ولی حلیسید. وحی کوچو فرایس او حاویه. سمروغو ي استريس ي فكر فكر كوسي جلسو. أديك فكر كي جارك كوها. أديك استريس كي جارك كوها. أيه بل رميني كارق يبغادتو. مدح كو قبو جيسو. يعني كرب كوسيسو. كوتر تعرنتو. لكن ويكو كرنيسا. وليبا مرك اللي باتوين جارك وهايستان بابا رنتانيس. وفيرسو. بيكو كرنيسا. أوكي كحمت. هالك تاهل يرادا تاهل. بريغوري مركا جيسين وسي تاهل. أضع لا تاهل. واسكو حكسانيسان. هالك هاس. أي جوجل إيسه وعيرضة كوايا دنا إذا كفتشين كرين لأن شخصية ديرو وشخصية ضعيفة أول أدو تبرت شاهد ميرن سو مالي المحيد هين باهي بدن يبوك تبنا والس كنا بري وكش اللهين حتى ده وح وح أزلي ده واسك عادي وقاعد أنت بري مركا سو داركتان وجوري تكتان وسو كل النقطان ومتل قاعد نيسه والله قف كده وقفسن كلا صح قفوا شاهد كلا قفوا سلي وحبوك على قبان كلا صح لكن وين وشاهد قاب يمناسبة وحلوغا قبان كرو أرنتاس قفكا هو قرب سين كرو إن قفكا ديبكا هايسي لوغو كرديو استريسي فكر لوغ ليو مدى حلو سي سارو ربما لغي يوابا إني كتير هذا هو حانوصان هاي أيضو بانتا يسا حانوصان هاي سي العاكا قادو سي داوكا قادو سي أي وحكا لكا قد عصتو أما أقول ما باكعين بسكرات بان هاي بكل هذا أقوى بنتي ونوع كلي يشاتك لوضات كو وحن وحوي كوان ومدى ضدك كلا نياد حمو كاقا شاكينيس حمانيس قبلها لتكيدا وحكشيغيس يمد بنت بدن كواس او درا يمد زائد اسكو مشقوز زائد كواس على مدى حاله اسكاغا فوغو صاحره كوغو شيغينا هدي اد تن كفوغان ويدين على مدان له او سيدا كو غشيدو كو غورساتيد وحان كو شيغاي كنينيدا حنون بابياشا كو سنكرت لو عنو كو دي كركا لو عنو كرسيغا قفكا حنونسن لوغو ريخو كواسي غدو سي قادو اما كو تشو بري إن كواس أصاحب النقطة دونتان كبدا نوعانا هويني دا نوعانا هدي أدقول ستين وإما سو ماهن حد دبا إسكاق عرر ونفط هذا كبد باتسو إن شاء الله آدي أدبا وما سنتين الله إذن حفظه رأي وصعودة بارك الله فيكم.